ummad jecel dalkooda iyo dadkooda, ummad xaalad adag adag ee bini aadamnimada ku jirta. Barkhad wuxuu matalayaa ummad guryahooda iyo deegaamadooda aada u malaynaysid in xiraqa xooti lagu xiro. Wax adeeg ah ee maamul dowladeed ee ka dhex jiraan aanu jirin. Ubadkooda aan waxay daryeela iyo wax waxbarashaa iyo wax nolol kale mustaqbala midna aan dowladu uu samayn soo mareen ka mid ah. Barkhad wuxuu matalayaa ummad aan halka aan ku xiray aan ku oodnay oo cid u damqanaysa aanay jirin. Iska dhaaf inuu wuxuu xambaarsan yahay lala dareemee muddadii doorashooyinkii ololuhu socdeen, inta qadaf iyo dhib loo geystay ayaa waxay ka markhaati kacaysaa garaad xumida iyo naxdin darada iyo halka aan marino. Xaqiiqdii waxaa ah jidka loo mariyo ictiraafku waxa weeye inta badan intooda yar siday ka yeelaan. Cadaaladda, daryeelka, gobonnimada, dulqaadka, karaamaynta maamuladeena waad arkaysa in ka arradan yihin. Nolol mugdiya baa lagu xiray oo meel allaala meel ay uga baxayaan lagu xukumay walaalayaal miyaadii lowdeen, waxaa guryo loo burburiyey, waxaa kumaan kun mujaahid u dhinteen, waxaa barakac iyo kanaac iyo dhab loo maray, waxaa dagaal intaasoo sano soo jiitamay loo maray. Waxay ahayd cadaalad darro iyo dulmi aan ka dagaalamaynin. Bal qiyaas, maalintan xorriyadda helnay ilaa maantay, beelaha barkhad matalayo intii nala ku sameeyey in u dhow ama ka xun, waayo waxaa loogu daraa cay, qadaf, yasid, xaqiraad nolosha bini aadamka aanay geyn. Barkhad inuu waayo doorashadan maanta iyo inuu helo waxay ka turjumaysaa damiirka reer Soomaaliyeed. Waxay ka turjumaysaa